جمهورية الصومال شعب كيدو وحو دور يا دورشو وحو ديدا يا دورش الآن وحي دون يان شرعي وحي ديدا يان شرعي الآن حدنا مدحويني اي عدكو دكو دورتين اي رجدة اي هميلة اي هيكسيقا اي كسو جيين اسكبت داين وحقا قبطو وحو دافر نوشي شعب كيو مسؤول كاها اي مدحوينها وحا او اد مودن مدحويني وينو كسر قويي نوشو قرقيسا اي قاركاها gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka wadani wali Cabdi Jaamac oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin gudidi maalinnimadii shalay toola uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ugu talagalay inay baaris ku sameeyaan komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaana hadaladiisa ka mid ahaa isagoo ka hadlaya arrimahaasi komishanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qoray waraaq baarisa isagoo gudi magacaabay uu leeyahay ka soo talab bixinayaan buu soo baarayaan runtii ka gobol Maroodijeex ahaan xisbiga mucaaradka wadani annagoo ka duuleyna qodobadii iyo fikraddii iyo go'aankii shalay uu jeediyay madaxweynaha xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro ahna musharaxa rajaynayna in ilaah idinkiisa inuu 3 noofembar uu noqon doono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee lixaad marka doorashadu inoo qabsoonto annagoo taa go'aankiisii iyo diyaargarowgii lagu yiri diyaargarowba intaba aqbalay waa waxaan jeclaanay ka gobol ahaan inaanu ka falcelino arrintaas gabay baa wuxuu ahaa nin abwaana gabyo wuxuu ahaa Habil ba qaabil markuu qoonsado dilay buur rag waxa isku maan dhaafaya waa maamantana kulli gabagaasi aaraadiisa iyo culayskiisa waa la fahmayaa Soomaalidu waxa kale tiraahdaa doqon milantay iyo geesi ma lafsi bartay way ismiir diidan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigeeda kulmiye haddii ay xisbiyada mucaaradka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga barteen in dulqaad iyo daljacayl iyo sharci ilaalin ay ku caanbaxeen labada xisbi mucaarad waxaan u sheegaynaa annagoo tixgelinayna ixtiraamayna ka dambeyna nabadgelyada dastuurka madax bannaanida horumarka iyo hiigsiga doorashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah in nabadgelyo lagu doono annagoo tixgelinayna waxaan u sheegaynaa xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa oo madaxweynaha ka yahay in Muuse waxaan u sheegaynaa sida xilootkoodu uu gabagabada u yahay inuu annagana dulqaadku gabagaba nooga yahay annagu waxaanu nahay dhibanayaal tabranayaal daneeyayaal mar kasta waxaan anagu u danqanaa dareenka dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxaan u nugu lahay waxa ay doonayaan waxaanu soo diideynaa waxa ay diidayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeedu wuxuu doonayaa doorasho wuxuu diidayaa doorasho la'aan waxay doonayaan sharci waxay diidayaan sharci la'aan waxay doonayaan sixir bararka lala dagaalamo waxay diidayaan sixir bararka oo la buunbuuniyo oo been laga sheego wixii iyaga ku dhacay way noognahay biyihii caagadii yareeda biyaha ahayd labada kun ahayd saddex kun bay maanta maraysa raashinkii kadaalika shidaalkii waa ka warhaysaan haddana madaxweynaha ay codkooda ku doorteen inay rajada iyo himilada iyo hiigsiga ay ka sugeeyeen iskabadaa inuu wax ka qabto wuxuu dafaray noloshii shacabkii uu mas'uulka ka ahaa ee madaxweynaha ahaa oo aad mooddo madaxweynuhu inuu ku sargooyay nolosha gurigiisa ee gaarka ah taana waan ka xunnahay waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigeeda kulmiye fadhigii habeen hore aan u haysano
sida madaxweynaha uu sheegay madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga wadani in lagu kala dirayay komishanka fadhiga fadhi inuu uga noqoto xukuumadda. Waayo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigeeda kulmiya 4 sano iyo bar ay xilka hayeen, imkaaniyaad caafimaad mayna arag, wadooyin la dhisay mayna arag, mushahar la kordhiyey mayna arag, ciidamo nolol fiican ku nool mayna arag. Xisbiga kulmiya wixii uu umadan ka iibiyey markuu musharax ahaa amba ay dee kaambeynka ku jireen, hal qodob oo uu run ka sheegay anigu maan arag. Wax aliyaalo wixii himelo iyo hiigsi iyo hogo tusaaleyn ahaa ee ay dadka ka iibiyeen oo dhan been bay ka sheegeen. 4 sano iyo bar muddo ay ku jirtay xadhig, ay ku jirtay caburin, ay ku jirtay cagajugleyn, ay ku jirtay cunaqabatayn, ay ku jirtay go-doomin, annaga waxaanu qabnaa aafo ka weyn xukuumadda kulmiya xisbigeeda in la bedelo oo inagu soo socotaa ma jirto. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa hadalkiisa ku jirtay khudbaddiisii oo runtii aanan ku noqonayno hadday shar ahaydna la sheegay, hadday khayr ahaydna la sheegay, waxaa ku jirtay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu yidhi hadday aafo ay dhacaan, annaga waxaanu aaminsanahay aafo xukuumadda kulmiya iyo xisbigeeda ka weyn oo qaranka haystaa ma jiraan. Annaga oo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo sharciga ilaalinayna ayaa waxaanu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland 6 gobol soo jeedinaynaa. Kulmiye fartii aynu ku keennay baynu ku bedelaynaa. Ciidamaduna waa ciidamadeennii, sirdoonku waa sirdoonkeennii, dowladdu waa dowladdeennii. Keliya waxaynu dagaalamaynaa waa xorriyaddeennii iyo horumarkeennii iyo qaranimadeennii iyo doorashadeennii iyo dimuqraadiyaddeennii. Intaa weyaan intaynu u dagaalamaynaa. Laakiin dagaalku ma aha inaynu xabad qaadano, inu dalkeena dumino, waxa weeyaan in aynu far baynu ku keenno, far ku bedelo, xukuumaddana sharciga kusoo dabaalo. Aad iyo aad nooda mahadsantiin.